بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يمعن سلامان حسن ديري كلية دي دل بروفيشنال كوليج كلية دل بروفيشنال كوليج وحاد وحوغة بران كرتا لابا هاب أونلاين اي هاب أوفلاين أونلاين كوا إنا دوح براتا أديقو غوري غاقا أما حفيز كاقا جوغا ميل كستا اي وقت كستا أوفلاين كوا إنا تمادة كلية دا oo ku taala suuqa hoose ee Hargeysa fooqa in afdiin la eedal wanaaje ee wqooyiga ka xiga shirkada Telesom ee khayriyada kulliyada Dal Professional College bishan waxay qaadanaysa English classes aad ku baran kartaa hab online iyo hab offline qaybta online ka ah waxaad ku baran kartaa laba qaab oo ah inaad casharada ku qaadato hab video wisa iyo buugaagti oo wada socda iyo hab live ah oo toos aad macallinka ula kulmi karto adigoo u maleynaya macallinkii inuu ku hortaagan yahay iyadoo la isticmaali doono barnaamijyo casri ah hadaba waxaad online ka ku baran kartaa hab zoom oo toos ah iyo hab videos iyo books la adeegsanayo sidoo kale kulliyada waxaad ka baran kartaa diplomooyinka kala ah accounting computer IT management iyo kuwa kale oo badan online iyo offline labadaba waad ku heli kartaa okay Lesson 5 waxaan maraynaa darsigeena sanad kooraskuna waa A1keeni waa lagu casriyeeyay qaybtan hadda aan online ka ah casharadeeda waa la yara casriyeeyay qaababkii hore waxba laga yara bedelay haday tahay akhris qoris ku hadal dhawaa grammar waa kooras wada socdo oo loogu talagalay hab akadeemiga in ardayda loo baro waya expressing joy waa in la muujiyo farxad have you heard miyad maqashay my good news warkayga wanaagsan You haven't told me iimaadan sheegin anything wax yet wali. I got waxaan helay a promotion dalacsiin at work shaqada ah earlier goor hore this week isbuucan. Is that right? Taas sax miya? You are a very lucky person. Waxaad tahay qof aad u nasiib badan. It is the truth waa run. I am really joyful. Dabtii aad baan u faraxsanahay. I am really joyful dabtii aad baan u faraxsanahay congratulations waxaan kuugu hambalyeynayaa on your promotion dalacsiintaada congratulations waxaan kuugu hambalyeynayaa on your promotion dalacsiintaada thank you very much aad baad u mahadsantahay thank you very much aad baad u mahadsantahay bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno Okay, I am really excited. Dabti waxaan ku faraxsanahay for you adiga. Dabti waan ku faraxsanahay waan ku riyaaqayaa. I am really excited for you. Are you really? Dabti saasmiya. Are you really? Dabti saasmiya. I am serious. Daacad bay iga tahay. I am serious. Dab bay iga tahay. You deserve it. Waad u qalantay this promotion. Dalacsiinta. You deserve this promotion. Waad u qalantay dalacsiintan. Is that what you really think? Ma sidaas baad dabtii u malaynaysaa? Is that what you really think? Ma sidaas baad dabtii u malaynaysaa? Yes, I do. Haa, sidaas baan u malaynayaa. Yes, I do. Haa, sidaas baan u malaynayaa. How about, haddaba ka waran, coming to my party inaad timaada xafladdayda tomorrow night, habeen dambe. How can I be away? Sideen uga maqnaadaa from your happy part xafladdaada farxadda how can I be away from your happy part sideen uga maqnaadaa xafladdaada farxadeed war casharadan iyo cashara kale oo lamida oo grammar oo phonetic ah oo morphology oo semantics oo cilmigii luqadda ahaayo dhameystiran ayay kulliyadda Dal Professional College ku haysaa hadaba hadii aad jeceshahay inaad barato nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waa macallin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh